waxay idinka sheekaynayaa mar nin waxaan ku sameeyey aan dee loo qaadan karin. Waxaan ka shaqeeyaa waxaan dadka counselor baan ahay. Counselorku waxa weeye marriage counselor, dadka maarata isqaba ayaan dee counselor u ahow. Waan isu soo dhaweeya, waan isu soo dhaweeya ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wadnahooda ha u soo dhaweeya, ha u soo dhaweeya. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed markay timaado xagga jacaylka iyo maxabadda iyo waa abaar. Gabadha Soomaaliyeed hadduu ninku u soo dhowaado waariga durug bay leedahay, maxaad iga urursanaysaa? Ninka Soomaaliyeedna hadday gabadhu ay tahay yaro ilbaxo dee ay yaro taataabato, na maxaad iga salaaxaysaa? Buu leeyahay mariba aan ahay anugu. Qaraar baan gaadhay marka, cilmiguna waa daruuri, qaraar baan gaadhay inaan dadka Soomaaliyeed isu soo yaro dhaweeyo oo maxabad iyo dee jacayl iyo wajacala baynakum mawaddatan waraxma, soo ilaahay ma odhanin tazawaju lwaluud alwaduud, sa nebigu ma odhan dumarka jacaylka fara badan ee wanaagsan ee raxmadda muujiya. Innakuna waynu ka aradanay labadaba, labadii baan isu soo dhaweeyey. Markaa nin Soomaaliyeed oo aan sidii waxaa laga keenay demala miyi saa lagu soo tuuray Kanadiya meelo barafayo meelay dumarku leeyihiin I love you iyo waxyaaba caynkaas, weligiina kitaabka guma qoraa. Gabadhu guursadeena waa gabadh dee ku dhalatay anaku waxaan nahnaa say wallahi, baan nahnaa say wallahi generation, yar yarkeyga waxaa lagu yaqaanaa say wallahi. Waxaad odhanaysaa jannada tegaysaa, say wallahi buu ka odhanayaa, wallahi you have to learn Quran, say wallahi, wallahi, you know, wax walba waa say wallahi bay dhahdaan. Marka mid yaroo say wallahi ayuu guursaday, dee maxay ka sugaysaa ubax iyo jacayl iyo warqadir uga tago idhaahdo I love you iyo waan ku dhimanayaa iyo asna wuxuu leeyay laxooxdi meeday canjeeradii warba laysuma hayo. Ninkuna inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu sii daayana ma doonayo. Nin buu iska ahaa reer miyo hagaagsan ilaahay subxaanahu wa tacaala, nasal allah an yastur cawraatana ajmaciin. Ninkii marka waxaan markan labadii isu dhageystay ayaan arkay inay dee kala fog yihiin, iyaduna mawjad bay saarantay la yidhahdo Hollywood. Asna bankii tuuyo ayuu ka yimay minka waba reer miyi laba isuma dhowa. Markaa ninkii baan qabtay, ninkii baan ina warheedhe gabadhan dee jacayl tus, dee waan jecelay buu yidhi. Dee ma aragtay baan ku yidhi jacaylkii, haa cabaayad baan u soo iibiyey, jilbaab baan u soo iibiyey, you know, wax walba. Jacaylka ninka Soomaaliyeed waa maxay? Hadduu hadyar hadduu soo iibiyey xijaabka iyo maantana qadada keenana waa khalaas. Gabadhii waxa weeye markaa waa I love you to the last limit, jacaylna markaa muu hadhin. Waxaana sidii ninkani ugu heeriyeysan yahay yaro jafjaf, waan yaro jafjafay ninkiiyo maxaa la sameeyaa buu yidhi. Waxaan ihi dee halkan Canada la yidhaahdaaye horta ubax soo iibi, haye gabadha guriga ka saar, haye casho wanaagsan oo romantica u samee. Waxba ma samayna qaana buu yidhi, soo iibi waxaan ku casho, soo iibi mushkilad maale, miyaa dabada ka keentay? Laakiin waxaad gabadha guriga ka saar, waxaad tahda maanta suuqa galo anaa idinla dabaraya, haye rose soo iibi, ubax soo iibi, ubax soo iibi. Ubixii ilaa anna waxaan ahay Siciid Raago, waxaan ku koray Qurbaho, dee waan ubax lagu daadiyay iyo Hollywood baa naga soo qanciyay, ayaa nagu soo shubtay oo waanu buuxnaaba annaku. Waxaan albaabka marka ka soo gashid, ubaxa caleemihiisa ku soo daadi albaabka, soomaad garan ilaa midna laba layn markaa samee, laynka halkaa soo waro, madbaxa soo geeyo, qurxi maasha allah ha aragto, miiskiyo ubax iyo cunto iyo bariis iyo wax walba soo quruxda. Marka markay marqaanto ay si kala wareerto ubaxata sii raaco maasha allah. Marka xagga dee maqsinka hordeeda iyo marka labayk allahuma labayk. Waxaan idhi muftaxana ka qaado markay albaabka soo gasho
حبد يرى أبحة أذوق إنسان سدا أذوق إنسان حبيبتي له وكفرحي الباب كيبو فري وحي سري اسكردو فو وحو إلا وإلا وبدو وبحو إنو ليه هاي شوكضو إنو قد حليه هاي عنكي بوشيحي ninkii romantic night-ka lagu tala galay emergency-ga horta la geeyay subaxdiina asagoo aan ku tolan yahay oo hoos naga soo talay ayuu ii yimi magaasi aad ugu miidama dadka jarka daadiyay buu yiri